الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبح ونكسن دقي استيال جمع ونكسن من والبعض شوكتان ندل هانتين كنا سوى دواء برامج كيسا كي يدوني دا مركا لكم أنتوا عن دقي استيال والبضاكم مغدونتان برامج كيسا كي يدوني دا نواحا كم من قندونا صدح كرسي أو كم من قراها شعبك يا شريك تلقو دورتي مقالدة بردويني maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay xaaladda amni ee Baladweyne xilli maalmaha hore oo dagaal ka dhacay Puntland oo isku keentay inuu dhawaan ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Qiimaha raashinka iyo badeecadaha daruuriga ah ayaa sare u kac laga dareemay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Degmada Qandala ayaa ku guuleysatay koobka tartanka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgalaah oo dhawaan ka socday magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku maqal doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Intaas oo idil waxaa ka horreeya warkii subaxnimo iyo Cabdiftaax Cumar Geedi. Wadamada reer galbeedka iyo dowladda Ukraine ayaa si isku mid ah u cambaareeyay weerar duqeyna oo ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen dalka Ukraine, taas oo waxyeelo baan u geysatay dad rayida. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah isbitaal hooyada iyo dhallaanka oo 3 qof oo mid cunug yahay oo ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay ku dhawaad 20 ruux oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney xaamila. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay talabadaasi inay tahay dambi dagaal oo Ruushku u galayay inay tahay in lagu ciqaabo. Dhinaca kale waxaa guuldareystay wada hadal ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga oo loogu kala dabqaaday wadamada Ruushka iyo Ukraine. Oo ilaa 24-kii bishii hore dagaal xoogan uu ka dhaxoognaa kadib markii dowladda Ruushku ay weerar cir dhul iyo bad ay ku qaaday dalka Ukraine. Waa wadahan aad uga hooseeya dalka Ruushka. Wadahadalladaasi Turkiga oo shalay oo Khamiis ay dhacay waxaa la isugu keenay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay ku dhamaadeen fashil iyo iseedayn labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in dalka Ruushka ay wax ka dhaqaaqi waayeen, ayna dhagaha ka furaysteen dalab loo jeediyay oo ku saabsanaa in ay joojiyaan duqeymaha cirka si loo samatabixiyo dadka rayidka ah ee magaalooyinka qaar ku go'doonsan. Fashilka ku yimid wadahadalkaasi ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda waddankaasi ay ka sii darayso colaaduna ay cirka isku sii shareertay. Hay'adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in dagaalkaasi Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine ay ku barabaxeen dad ka badan 2.5 milyan oo ruux. Dadkaasi ayaa ka qaxay dalka Ukraine, kuwaasi oo gabaad iyo miciin biday waddamo kale oo shisheeye. Waxaana tiro badan oo dadkaasi ka mid ahayd dad horey ugu noolaa dalka Ukraine hase ahaatee aan u dhalan. Kala iibsiga kooxda Chelsea ayaa dib u dhacay kadib markii dowladda UK ay xayiraado xagga dhaqaalaha iyo socdaalka ay saartay. Mulkiilihi kooxdaasi Abramovich xayiraadaasi ayaa salka ku haysa duulaanka dalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxaana Abramovich uu ka mid noqday ilaa 7 kale oo maalgabeenna Ruushka oo dowladda UK ay xayiraado saaday. Kasoo koob in maalgabeenkaasi mulkiilaha ka ahaa kooxda Chelsea ay saameyn ku yeelatay cunaqbataintaasi, waxaa sidoo kale arrinkaasi uu saameyn ballaaran ku yeeshay kooxda Chelsea laftigeeda oo haatan sanqaadyadeedii ay hoos u dhaceen. Waxaa weli sii xoogaysanaya qayladhaanta abaarta iyo midda biyola'aanta ee ka taagan dhulka Soomaaliyeed kadib markii dhowr xilli roobaad oo isku xigay wax roobab ihaysan ka di'in deegaanada Soomaalida. Si siban ayaa hadda qayladhaantu u baahday iyada oo cirif iyo caloolba dhulka haatan laga qaybla dhaaminayo abaarta iyo biyola'aanta darteed. Meelaha qaarna waxaa la tilmaamayaa inay dhimasho dadi ay ka dhacday. Maamulka Jubbaland ayaa shalay oo Khamiis ay ku dhawaaqay in ay gargaar gaarsiin doonaan ilaa iyo 97,000 oo qoys oo la diiwaan geliyay, kuwaasi oo ku kala dhaqan deegaano kala duwan oo maamulka Jubbaland abaartuna ay saameyn ku yeelatay. Wasiirka wasaaraddaasi gargaarka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa shalay waxa uu fadhi golaha wasiirada oo shirgudoominayay madaxweyne Axmed Madobe oo uga warbixiyay xaalka abaarta ee deegaanada maamulka Jubbaland, taas oo ka sheegay waaha wasaaradda ee ay ugu talagashay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Warkii dunidu waa naga intaa. Mahadsanid Geedi. Goor dhow qodobada faahfaahsan ayaa maqli doontaan, hase ahaatee. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurta gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixise.
aan ku bilownay dhageystayaal waxaa shalay to magaalada Baradweyne ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Hirshabeelle lagu qabtay doorashada 3 kursi oo kamida golaha shacabka. Markay doorashadu soo dhamaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle Ahmed Hassan Dini soo ku dhawaaqay natiijada 3 kursi. Isteedka Hirshabeelle deegaan doorashada Baradweyne ka dhacay doorasho 3 kursi halkaas oo lagu doortay 3 kursi natiijadana waxay u dhacday sida tan kursiga koobaad oo nambarkiisu yahay Eber 3 Eber waxa ku tartamay laba musharax Daahir Amin Jeesow Ali Abdullahi Xeefo waxa ku guuleystay oo ku matali doona baarlamaanka koobaad 2012-aad ee xilbanaan hore haddana natiijada hore ah ku guuleystay Daahir Amin Jeesow kursiga labaad ee hoob nambar ama nambarkiisu yahay Eber Hal Eber waxa ku tartamay laba musharax oo kala ah Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan waxa natiijada hore ah ku guuleystay Axmed laba musharax oo kala ah Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan musharax labaad Cabdi Naasir Maxamuud Abdi waxa natiijada hore ah ku guuleystay kursigaas nambarkiisu yahay Eber Hal Eber Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan kursiga saddexaad hoob nambar ama nambarkiisu yahay Eber 66 waxa ku tartamay 3 musharax oo kala ah magacyadoodu Malik Ibrahim Abdullah Umar Usmaan Wasuge Cabdiraxmaan Daahir Buure waxa ku guuleystay natiijada horraca ah Malik Ibrahim Abdullah wabillahi tawfiq. Gudiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa goobjoog ka ahaa doorashada shalayto ka dhacday magaalada Baradweyne. Afhayeenka gudiga doorashooyinka heer federaal oo isagu goobta ku sugnaa ayaa madasha ka hadlay. Annagoo ah gudiga doorashooyinka heer federaal waxaanu maanta goobjoog u ahayn 3 kursi oo loolan adag runtii ka dhacay magaalada Baradweyne. Waxaanu ku bogaadinaynaa gudiga doorashooyinka Hirshabeelle shaqada fiican ay ka qabteen doorashada kuraastan oo muddo dheer soo tiitamaysay. Waxaan u sheegaynaa gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba inay yihiin gudiga ugu dambeeya ee kuraasta u badan harsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa iyaga iyo gudiyada doorashooyinka kale in ay ku soo dhameystiraan jadwalkii loogu baahnaa doorashada. Waxaa noo dhiman kuraasta ku hadhay magaalada Gaalkacyo oo dowlad goboleedka Galmudug ku hadhay kuraasta 7 kursi ay markay ku dhawaaqeen maanta ay ku dhawaaqeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo 4 kursi oo ku hadhay caasimada Puntland ee Garoowe iyo kuraasta Garbahaar oo ilaa hadda aanay dhaqaajin gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubaland. Waxaan ugu baaqaynaa jadwalkii doorashadu wuxuu ku eeg yahay 15ka bishan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo. Si gaar ah waxaan la hadlaynaa dowlad goboleedkan hadda la joogno haday tahay heer madaxweyne iyo heer gudiba inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh jadwalkii kuraasta ku dhiman magaalada Baladweyn ay caawa soo daayaan ay shaaciyaan hadday ugu dambeysana Baritoola Jimcaha ay shaqeeyaan ay shaaciyaan. Saadka waraysan waxay idii dhiman kuraastii magaalada Jawhar. Waxaanu bogaadinaynaa Baladweyne oo caqabado badan ka jireen inay doorashadii ka hayag dhigaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dulida ayaa la socotaan. Waqtigii loo qabtay in lagu soo dhameystiro golaha shacabka waxaa ka harsan muddo 4 bari ah. Haddaba ma lagu soo gabagabeyn karaa inta ka harsan kuraasta golaha shacabka? Waxaa arrintaasi aan wax ka weydiinay Professor Cabdislaan Ciise Salwe oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Khadka telefoonka ayuu igu waramay. Waxaan qabaa in waqtigii lagu soo dhameystiro golaha shacabka
صوت أخر ما حرا لها ترى نظام كي حرا كذاتن بعدين بدل باتشتا بدل ما أي بين الشرحة ولا حير بعد كي المخلدين تل هلا ما لحيها أنا وها مفوها في البداية يوم الدور هي القاس صلبان مفوها ليه بدل المخلدين أنا استجيت كان مكلا في شو وحق الدنيا وحق حد مبارك مكلا أنا واحد ندى وحكد إني غير كل عندنا فكرة مكا أصي في الشغل القراها أولا رمى كيقلها ومكا أدوها حاجة تغري كالكا لكن هدى السفر آديس تحوك في المطر ويبكوك آديس إني سأسع أكسكا تغري كالكا وحاولوا هدى أكتر معيها بالله ما نلتم معيها فاني أكسر أسع بحوك وطلوبة هدى تحوك في المطر جد لا مكا نقطوها هدى كتسعال الله صعبه حبيت شوفك القرية شوفك شوية هذا وحنا كتبت عفر صعبون أنا بحلا الله تغري كالكيين ما كنا ما كنا حل جيسي وحلا الله حبي بحيارة الصعب كلا أو إيمان كلا أو تعالى مكي سيد تغري كلا وفر شو وحال بحضر مدى مع المعنى المكان أي بلا ولو حقا بيس وحال سلا وقا مالا لكن ما كان أركي بحوي كمسية في السعودان وحال سلا وقا يسكو بقا مان كلا هات وقاين حاجة تغري كالكا إنا كلا وحال مقا يدعوين بلا فرن القاسي لا يقع القاسي لا أي قاس وباب كلامي علينا تصحصي المغرب كشتبت بلد أي بعدها سنة اللي يعين وحد فرصان السياء كوي عن هل القاسي اللي بعد كشتبت في حق بلد بسوء في شغال شغالة تفتي شغال كستانة قف كن يبي أي سنة اللي وإن بهم كتابي لعنقر لهم كتاب لكن ما كان سؤال سجواب في السوء الشب وحن قضاء وعلى كتاب مدى كان روحة صواب حيوية من العيب بلد وآيبين أيام في وقت جديد مع مودة واحد كمان وعند كل وقت جديد واحد مدحورة شو تكفر؟ وعندنا كثر كودنا سنين خمسين وخمسين وعند مودة كثر كودنا كثرين وحق الكتيان. مرك أبصر جوال كاس متعودة شو كاس فكان صار كوب وعند كل وقت جديد شو بيع بس فايتين شو كمان؟ ده على كلام كان كأن الدور الشد واحد كسعة وائلة شو تناسل يصير فضود إن قفكو وكسب بحه، إن مركز سيدا الله يا سلام أوران كرا شنبري أب هو انتهى والوقا بان كرا. لكن واحد من الاستراتيجيات الوقت جديد واحد من التفسير هو لابد من حق مدخلة وحيان لابد من إن سفلات وكتاجر أو كتاجر إن تدل السبعة ولا السبعة ولا لكن السبعة لا وأدمد إلا سقوط كتاجر إن خفق خفق على كتاب لكن أنا هسأل يا كلمة أنا عبد أنا جاي نفسي صامري بلا نكسرني ما خلاص وحصل يعني أنت لا نعي حد تجي الكلام مثلا ضيع سنين وحن بسلاه وقت لا ما كان صعب على السنين ويقول لما كانت هلا أكو خدرو حجم الدعوة إن أنا هقول مع وقت الصعب الماضي حجم الدعوة إن أنا هقول حوالي إن بخي صعب حياة ستة حال أو ندابة صعب حال إنت دعوة قفل ستة حال دعوة ولا غيره بخي لو أنت هقول يا قلة وهذه إن واحد دعوة على السؤال ستعش ويتكلمين ها
haddii shanta beri ay ku qabsoomi weydo doorashada golaha shacabka ee loo asteeyey, maxaa dhici kara baa isleeda? waxaan kalaa dib baa la isugu soo noqonay waqti aan ku dayo ku horeysa. waxaan kalaa waxaan xididii naga dhiga ma qabo sidii ugu leysa waxa way wax walaagsan soo baxaan dib u dhacaana ayr isbalihii waa la yaab ilaa yaabala ma aha saddexa way waxaana dib ugu dhacaya waa lagu xisaabtamay sin maaragtay maxaan galgano ah waa xukuumaddu federaalka waxaana ku qaadashay waqti aan loo baahnayn baa matala cayimaadeedi waa lagu lageeyey madaxweynihii marka hadda jooga weli kumeelgaarka ah gaadi kufiisa dhamaaday la falo matqala waxa lagu dalo oo nidaam darra ah dib baa lagu noqon waxaa la yidhi marka dib baa lagu noqon doorashada aan la galo aad waxaan galan dalkan wareegaysaa in isbuuc lagu dalo laba isbuuc lagu dalo saddexda waxaa la weyn uma arkayo mana qabo cudur laga qaado waxa keliya hadaayir oo carabka ku dhistay ugu meensha waxa weye wixii saxan kusoo baxayaan dadba jirtaa waxay tahay ilaah markaan ka baxno waxyaalaha soo socda waxyaalo kale oo qaldan ee dacwadaha baa jira dacwadaha marka dad badan baa ka samray inkastoo dadka aada u dacwado dawooni waa dadkii siyaasiinta ahaa oo horay xiliqaalada u ahaa anoo ma qabo inay dacwad uga soontaha ku ayaga sababta waxa weye waxaad moodaa dad isa siiyey inay muddo joogaan ay kusoo noqdaan inay soo baafaoo ay ka baxaan oo wixii cusuba soo galaan soo marka haddaa kusoo laabta kulmadda su-aashaadaa aniga waxa weye lama imayaal mana qabo in lagu lagu mashquulo inay dhacaan. kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdisalaan Ciise Salwe oo halka telefoonka igu waramayay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa xalay isbitaalka ku booqday ciidamo ka tirsan daraawiista Puntland oo dhowaan ku dhaawacmay shil gaari ay ku galeen inta u dhaxaysa garow iyo qardho. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhigaystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa askarta dhaawaca ah, wuxuuna xaal wareystay askarta dhaawaca ah isagoo faray mas-uuliyiinta ay quseyso in xil la iska saaro dhaweynta askartaasi dhaawaca. Booqashada waxaa ku weheliyay madaxweynaha gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Puntland waxay isku keentay ciidamo dhowaan ku dagaalamay magaalada Boosaaso shir shalayto ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada Puntland ayaa waxaa looga hadlay sidii looga shaqayn lahaa ammaanka guud ee Puntland. Shirkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan isagoo faahfaahiyey ujeedkii shirkaasi looga hadlay. bismillaah alxamdulilaah maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 3-aad 2022 waxaanu taagannahay oo aanu shir saxaafadeedkan aanu ku qabannay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka Bari magaalada Boosaaso caasimadda ganacsiga ee Puntland. Shir saxaafadeedkan wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maanta ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeenadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayay oo lagu soo dhammaystirayay digrootooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. aad baan waxaan uga mahad celinayaa jananadii ka shaqeeyay shirkan uu soo abaabulay oo isku duba riday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambalyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirka ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbi furka lahayd qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballan qaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. aad baan ugu hambalyeynayaa. waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan
iyo munaasabadatan kelmad yar oo kaftana digreetadii hore maxamuud cismaan general maxamuud cismaan lagaga qaaday xilkii u hayay BSF markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafadu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan iri agtayda ama agtayada jixin shixima yaallo arrintaa weli meeshaydii baan deganahay waxaanu leenahay jixin shixma yaallo agtayada annagu waxaanu ku shaqaynaa hal system waxaanu nahay dowlad waxaanu fulinaa amarka madaxweynaha digreetada maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday jeneraal maxamuud waxay ahayd inay fusho waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay maxamuud iyadana waxaanu taagannahay jixin shix agtayada ma yaallo iyadana waa inay fushaa aad baan u mahadsantihiin baada meediyaha iyo dhammaan kulli aad baan idinku mahadcelinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magaalada boosaaso waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka socday koobka degmooyinka gobolka bari ee deegaanka galgala waxaana gabagabadii isku soo haray degmooyinka qandala iyo ufeyn finaalaha oo shalay tala ciyaaray waxaa ku guuleysatay degmada qandala oo hal iyo eber uga adkaatay dhiggeeda ufeyn mas-uuliyiintii ka qayb gashay gabagabadii tartankaasi waxaa ka mid ahaa tali ku-xigeenka booliiska gobolka bari isagoo sheegay in tartankaasi uu ku soo dhimaaday si guul ah waxa uu bogaadiyey labada degmo midda guuleysatay iyo tan laga guuleystay waana raqiin waxaan joognaa garoon kubadda cagta ee magaalada boosaaso uu ka furnaa muddo bil ah koobka degmooyinka gobolka bari iyo deegaanka galgala galabta waa ah galab khamiisa oo 10-kii bisha dhexaad 2022 waxaa noo soo cidlaaday koobkii si nabad ah si amniya si sharafii ku jirto oo xushmad leh ayaa koobkii degmooyinka gobolka bari iyo deegaanka galgala galabta halka waxay guusha ku raacday degmada qandala oo qaaday koobkii ahaa dhexeeyey deegaanka gobolka bari iyo deegaanka galgala degmooyinka gobolka bari iyo deegaanka galgala alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye meel ay isugu timaaday bulsho dhan intaasoo kun oo qof in ay si nabada oo dhibasho jirin dhaawac jirin khasaaro jirin midna jirin muddo bil iyo baraya uu ka socday koobka halkana ase hal maalin waxba laga sheegi karin alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay waxaan aada ugu mahadcelinayaa bulshada reer boosaaso waxaan aada ugu mahadcelinayaa balaayiriintii ciyaaraysay ee degmooyinka iyo deegaanka galgala waxaan aada ugu mahadcelinayaa ciidamada booliiska oo mar walba haddaysan halkan ay taagnayn aysan ahay joogin waxyaan uusan qabsoomi lahayn waxaan aada ugu mahadcelinayaa baada saxaafadda oo xagardaamo iyo ka ilaalisay in ay waxaan u suurtagelin karin bulshada dhalinyarta gobolka bari kana duubin waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiyaasha guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka bari guddoomiyaha degmada intaba sidii ay ula qabteen dhallinyarada gobolka bari uguna soo dhoweeyeen uguna dhigeen waxay isku arkaan uguna dhigeen waxay xirfadooda qof walba u hayo uu ku soo bandhigo ana waxaan la heli karin maanta intaa xirfadayaala ka soo baxday degmooyinka iyo deegaanka galgala alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaana leeyahay insha allah dhammaantiin waa lin salaamayaa qandalona waxaan leeyahay guuleysta koobkiina waa qaadeen koobka ilaa inoo balana qandala insha allah barnaamijka saaka iyo dunida ayaa dhegaystayaal la socotaan magaalada muqdishona qiimaha raashinka iyo badeecadaha daruuriga ah ayaa sare u kac laga dareemayaa sida warbixintaasi inoo ku hayo wariye cabdiraxmaan waaberi sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha maciishada la kala siisto suuqyada caasimadda xilli sidoo kale culeysyo kala duwan ay wajahayaan bulshada soomaaliyeed oo la xiriira waxyaabaha xilligani ku soo beegay in maciishadu sare u kaca uu ku yimaado raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa si saa'ida sare u kaca loogu dareemayaa sida burka bariiska sokorta saliidda iyo waxyaabaha kale ay bulshadu isticmaalaan suuqa degmada xamarweyne waan maanta gaaray anoo u kuurgalaya qiimaha maciishada xilligani la iibiyo iyo qiimihii horey loo iibin jiray farqiga u dhexeeya ayaa qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta daljira ayaa u sabeeyey sare u kaca maciishada ku yimaaday inay tahay dagaalka u dhexeeya ruushka iyo yukreen haddii aan ka warbixiyo ganacsiga xaaladiisa iyo sida hadda maciishadu tahay
wax walba oo maareeyta hadda maciishada ma nolol maalmeeda way qaliyeen 20 ma aha boqolkiiba 90 qaal qaliyeen boqolkiiba 100 qaliyeen waxaan u sababa dhibaatooyinka hadda jira oo caalamka guud ahaan ka jira sida hadda dagaalada ka socda Yurubta oo kale marka waxaas oo dhan maareeyta hadda qaliyeen oo wixii dhan qaliyeey marka gar ahaan Soomaalida aad ay maareeytay u dhibaysaa iyo dadka danta yar iyo kuwa aadka u hooseeya sida kuwa maareeytay kamaanka barakacayaasha oo degan hadda murkiyo kale waxyaabaha qutul daruuriga ah oo u daran sokorta saliida dibaastada qofkii $1 ku adeega jiray maanta $3 ama $2 inuu ku adeegto adeegisiyon kaamil ah oo ka kala dhiman ay noqonaysaa waxa kale oo intaas u sii dheeriya bisha barakaysnaad ee Ramadaan hadda fudud nagu soo haysa ummadda maaragtay cidna u maqnaa loo maqadna dadka marka dadkii oo xoogaa maaragtay ayagu ladnaayeen ama maaragtay tabarta lahaayeen waxa laga doonayaa in maaragtay dadka dhaqaaleeyaan qofna naxariista yahow hadii aan taas kaga waramo dadkii waa laga dhaadhacsiin laayaa sababtoo ah dadkii waxay fiirinayaan wixii soo shaqeysanayeen iyo waxa wax maraayaan wixii way isbixila ayeen dadka shayga markii intii uu maraya uu shaqtay saliido kale waxa laga gadayaa oo hore $2 marka aad dhaacdo saliidii 35 iyo 37 waa iska tagaa qof saliidii litirkeeda oo $1 laga jiray haddana $2 iyo bar $3 oo cagaagayna iyo wax walba oo ganacsi ahaa waa isbedeleen shay walba qiimihii oo shalay joogay maanta ma joogo shaqooyinka joogay shalay ma joogin tooshala joogana maanta ma joogo in badan aad iyo aad waxa xamuda in oo aad u kala fog yahay wallahi in oo anaga waxaan ka mar walba oo Soomaaliyeen waxaan ku wada hadalnaa waxa liidaa dagaalada ka jira meeshaas dartood bay wax u qaliyoobeen anaga Soomaaliyeena shidaalkii iyo wixii dhan waa qaliyoobay xataa gaariga BL-ka ma ka saak soo raacaysid meesha 2000 ku soo raacay 4000 ku raacaysaa saaki wax badan ay isbedelay markaa ma dhaw marka alaabtana dibadda laga keenaa dibadda markii laga keenana waxa la rabaa in ganacsato inay noo naxriisato canshuurta dhankeeda hadda container-ka wax lagu keenay jiray maanta isku ma dhaw wixii darraad lagu keenay jiray container-ka maanta inta lagu keenay isku ma dhaw aad bay u badan tahay marka lacagtii canshuurta aad noogu badan marka waxa aan sanaynaa canshuurta in la ka yareeyo rabadaan ugu soo dhawyaa marka sax walaal inay anaga waxa weeye wax walba soo qaadnaa laakiin wixii aan ku soo qaadno anaga waxa aan dul saarnaa laakiin dadka qaaliye ku yihiin suuq uu arkaysaa wax soconaa ma laha qofkii aa shay u sheegto waa ku qaali waxaan shaqo ku qaadanayaa maanta kuma qaadanayo xilli kale guri noo lagu jiraa marka waxa aan lahayn in canshuurta iyo waxa dawladda insha Allah hadii wixii awoodo lama dhahayo hanagooda dhintee wixii awoodo inay naga dhinto insha Allah waxa mudan shay walba yaani intoo ahaay dhabalkiisa u tagay waxaana sababaya dhaqaale xumida iyo xaaladaha dalka jira saabna haba adduunka yaani meelana dagaal ka jira coronavirus iyo hadda yaani wax laga joogin sida dalad waxa dhacday in badeecadii iyo raashinkii wax walba oo yaani shay walba la walaal ka istagay in qof uu ay kuma aaminaysaba xaalada qarada u sheegtay tirada sheegan hal darso joogo laba door tirada waxay ku leedahay wax inay tuu ku aaminta laga tirada waxaan ma lagado waxaan yaani shaq macquul maahan adiga calaad waxa marka dambe waa dareemay laakiin qofna ma gali karto qofna waa gadanay mar walba qofku waxa waa waxa ku xiran tahay baahida uu qabto laakiin waxa lagu jiraa waqti oo Ramadaan soo dhaw yahay waxaan dirayaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo wasaaradda ganacsiga in ay ganacsiga Soomaaliyeed ay sameeyaan waxa ay sameyn karaan sarwo ku caanay ku yimaaday maciishada suuqyada caasimada ayaa ku soo beegmaya xilli sidoo kale sarwo ka laga dareemayo qiimaha shidaalka lagu iibiyo caasimada oo goori fara badan oo magaalada Muqdisho ka shaqeynayay ay qaarkood danta ku qasabtay in gawaaridooda iska dhigaan maadaama aysan xamili karin inay bixiyaan qarashaadka ku saayiday shidaalka. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdulla ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Bardweyne xilli maalmo ka hor halkaasii uu dagaal ka dhacay. Bismillaah alxamdulillaah waan aad u faraxsanahay doorashada ku socota dowladda Soomaaliya doorashada qaybta ee horumarka qaaday inta la wada ku jiro insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada ee xalal ah ee wadda Soomaaliya dadka reer Soomaaliya
diinaan farxan ayaa dhacay insha Allah shaqeysa keydinta hubka iyo baarista miinooyinka ayaa Jubaland waxay ka caawinaysaa dad xirfad u leh ka shaqeynta keydinta hubka iyo baarista miinooyinka sida uu sheegay wasiirka amniga Jubaland Yuusuf Xuseen Dhumaal taan galnay hay'adaha hay'ad ka shaqeyso keydinta qaabka loo keydiyo hubka looguna tababaro dadka iyo qaabka miinooyinka sistamka dadka loogala dagaalamo hadii la arkana loo qarxiyo oo maaragtay loo burburiyo barnaamijkaas oo runtii ay ka wadaan dowlad goboleedyada oo dhan iyo guud ahaan Soomaaliya wax ku oolna u ah dadka Soomaaliyeed barnaamijkaasaan ka wada hadalnay qodobka labaad barnaamijkaas runtii waa mid had iyo jeer dhibaato u geysto dadka Soomaaliyeed oo ama ha noqdeeno miinooyinkii dagaaladii sokeeya la soo isticmaali jiray ama ha noqdeeno kuwa hadda nabadiidka ay wadaan mar walba u badan dadka reer miyiga ah oo aan garanaynin ay dib u geystaan waxyeeladii ugu dambeysayna hadda ay ugu dambeysay degmada Ceelwaaq oo wiilal yar iyo caruur oo meel ku ciyaaraya oo shan meelahaas gaaray intay meel ka soo qaadeen iska gargaraaceen ay maaragtay dhibaato kala kulmeen qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen marka barnaamijkaas runtii waa barnaamij u baahan Soomaaliya in lagala dagaalamo laga suuriyo tababaro badan loo helo tiimam ka shaqeeya loo abuuro laga faa'iideysto hay'adaha ajnabiga ee dadka ajnabiga oo caawinayo laga faa'iideysto si ay uga badbaadaan dadkeena qarxyadaas iyo haraagaas waxyaalaha qarxo iyo waxyaalaha ay wadaan kooxaha nabadiidka iyo dhibaatada had iyo jeer ay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed waa in la helo marka dad aqoon u leh oo badbaadin kara dadka oo maareeyo waxa ka shaqeyn karo suuqyada magaalada Cabudwaaq ayaa laga dareemayaa sicir barar dhinaca maciishada ah ayaana Cabdullaahi Jaamac ayaa warbixinta inuu ka diyaarshay sare u kac dhinaca qiimaha maciishada lagu iibsado ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Cabudwaaq iyadoona cuntada qutul daruuriga ah oo qiimaheedu kacay 3-7 ee u dambeysay waxaana sare u kacan maciishada sida burka bariiska sonkorta iyo waxyaabaha kale
ee ay bulshadu qotol daruuriga u isticmaasho uu saameyn ku yeeshay bulshada haba ugu darnaadaanay qoysaska danyarta ah. Sar u kaca qiimaha lagu iibsado miciishada qotol daruuriga ah ayay ganacsatadu u sababeyeen raadkii uu reebay xanuunka coronavirus oo adduunka saameyn ballaaran u geystay shidaalka uu qiimihiisu kacay kadib markii uu meesha ka baxay shidaalkii ka imaan jiray dhinaca Itoobiya iyo xilliga jiilaalka ah ee lagu jiro. Ma ahan raashinka oo kaliya sare u kaca qiimaha ee laga dareemayo suuqyada magaalada Caabudwaaq, waxaa iyana kor u kacay qiimaha lagu iibsado qudaarta. Qaar ka mid ah bulshada Caabudwaaq oo ka adeeganaya goobaha ganacsiga ayaa sidan uga hadlaya qiimaha miciishada ee kor u kacay. Magacayga Xalima Cabdullaahi Cali baa la dhahaa. Nolosha aad buu sameeyay, aad buu sameeyay. Wax badan baa nagu kacay. Saliidda cuntada lagu darsado awal $3 yaal siin jiray, hadda $7 baa lagada. Caanaha $15 baa lagada, awal 12-13 baa ku gadan jirnay. Abaan baan haysa, waa biyo weynay. Miciishadii cirkaasi wax walba way isku shareereen. Xoolihiina ay markaan daaciifiyeen oo dhamaadeen, qaar hore ka dhamaaday, ayagoo biyana waayay, dadkiina baadna waayay, dadkiina u baahan yahay. Haddii waxaan codsanaynaa in la ka soo gaaro ayaala iyo reer Yubdal jir waan salaamayaa iyo wareysiga ee nolosha oo qaadayaan. Waxaa kacay maciishadii iyo shidaalkii iyo wax walba kor bay u kaceen. Caagga saliidda $7 buu marayaa, awal wuxuu ahaa $3 iyo $4 yuu ahaa. Haafka bariiska wuxuu marayaa $20 buu sii gelayaa, sokortiina $20 bay maraysaa. Ma aan garanayno sababka keenay. Ilaahay waxaan ka baryayna in miciishada la raqisiya, cirka ma darqar qaba, Allah naga siiyo. Soomaaliya sarceeda ha beerato, waxyaabaha laga keenayo Faris Eeshiya oo raashinka ma anfacayo. Inay iyagu beertaan oo raqiis isaga gadaan baa fiicnaan lahayd. Waxaan codsanayaa in la tixgeliyo beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Hooyo, qudaarta wax badan bay isku bedeshay. Bishii hadda naga dhammaatay iyo bisha tan farq weyn baa u dhexeeya. Tanaga yaanyada ah waxaan ku keeni jiray $10, haddeerna wuxuu marahayaa $14. Awalto waxay ahaan jirtay kiilada baradhada $60, $50 meelahaasi ahaan jirtay. Haddeerta tan $70 la gadahayaa. Kiilada basasha ah waxaa la gadahayaa, waxaan ku gadan jirnay $50, waxay maraysaa haddeerta tan $1 bay maraysaa. Koomada bariiska $50 siisan jirnay markii horeeto, haddeerna $70 buu marayaa. Koombada sokorta oo waxay mari jirtay $50, hadda $60 baa la siisanayaa. Sheikh Liban Haajim Maxamuud iyo Muqtar Macalli Xuseen Taliil oo ka mid ah ganacsatada degmada Caabudwaaq ayaa sidan uga hadlaya waxa sababay sare u kaca qiimaha miciishada qotol daruuriga ah. Waa gudoomiyaha ganacsatada degmada Caabudwaaq. Kow, waxaa kiciyay xanuunkii safmarka ahaa ee caalamka dhan ka jiray ee coronavirus la oran jiray. Xanuunkaasi wuxuu keenay in warshadihii shaqayn waayaan, in shaqaalihii warshadaha la kala fasaxo, in waxa la yiraahdo containeradii dalalka u kala socon waayaan, in transportigii ama safarkii uu yaraado. Labana waxaa keenay sare u kaca shidaalka. Adduunka waxaa ka kacay shidaalkii, shidaalkana markabka isticmaala waxaa isticmaala doonida, waxaa isticmaala gaariga xamuulka ah. Kulligood marka shidaalka ku kaco, iyaguna waxay kicinayaan nooligii, kiradiiba kicinayaan. Kirada hadday kiciyaanna, kirada waxay fuulaysaa oo ganacsigu ku daraya badeecadii. Sicir bararka taas labaadna way keentay. Ta saddexaad oo keentay waxaa la oran karaa alaabtii oo yaraatay, alaabta laftigeedii way yaraatay, helitaankeedii oo alaabtii warshadihii samayn jiray iyo helitaankeedii wuu yaraaday. Jiidaalka iyo abaaruhuna waa kiciyeen. Meeshii isticmaalka ee raashinku ka yaraa oo qoysasku ay mathalan miyiga oo kale isticmaali jireen hilibka iyo caanaha iyo waxa la yiraahdo raashinka dalka ka soo go'a iyo waxaas, hadda waxay isticmaalayaan raashinka dibadda ka yimaada. Cuntada qoto daruuriga qiimaheedu kor u kaceen waxaa ka mid a sokorta, waxaa ka mid a bariiska, waxaa ka mid a burka, waxaa ka mid a saliidda, waxaa ka mid a baastooyinka oo kale. Cunnada waxa la yiraahdo oo dhan way kacda. Miciishada markii horeba dhowrkii bilood u dambeysay kor bay u socotay. Mar walba weliba miciishada qotriyoonka sida saliidda, sonkorta, bariiska, burka, cunnada la cuno ah iyo bagaashka intaba
shayga marba marka dambe iskor buu socda waxyaabaha sababay waxa kamida in shidaalkii oo kacay waxa kamida canshuurihii oo adduunka la toocay oo containerada iyo alaabta la soo raaxitaa bagaashka oo ilaa canshuur jiro kor u kacay caaga saliida $3 iyo $3 iyo bar waagi hore ahaan jiray hadeerna $6 iyo bar $7 buu madax saarayaa briiski shaygi burko kale laga dayay $5 $6 laga jiray waagi hore baad wax maraya $2 maraya sokorti oo kale to oo hadda maraysa $3.34 maraysa hore waxa uu sii maraysay $9.30 baa laga jiray ma ahan magaalada Caabudwaaq oo kaliya waxa laga dareemay sare u kaca qiimaha maciishada lagu iibsado suguud ayay Soomaaliya ugu jirtaa sare u kaca qiimaha maciishada qutul daruuriga ah waxana sare u kacan uu iimaanaya hay'adaha ka howlgala Soomaaliya oo ka gaabiyay deeqaha ay bixiyaan marka ay timaado xaaladan oo kale waxana bulshada cabsi weyn ay ka qabtaa in xaaladu sidan ay ka sii darnaato Cabdiweli Maxamed Cali waa abu qoyskiisu ka kooban yahay isaga 8 caruur ah iyo hooyadood waxa uu ii sheegay in uu ka walwalsan yahay in xaaladu ay sidan ka sii darnaato sixir barar aad u xun oo baahsan baa ka dhacay degmada Caawdaaq oo ay koow ka tahay maxaashadii baa dadka shacabka ku kacday dadkuna waxa weeye dhowr qaybood buu isugu jiray dad ganacsata ganacsatadii laftigeedi waa ku kacay bahalkii baa ku kacay maxaashadii baa ku kacday dadkii qofkii hadda miskiinuhu ama $10 soo shaqeysta ama soo shaqeysta $5 ama soo shaqeysta $20 day waxay u guysa waawo ilmihii ugu dhalmado malee waa arin maartay leh dhimaatadeeda leh marka waxaan u codsanaynaa arintaas cidi wax ka bedeli ka dhaaday tahay dawlad iyo haday tahay hay'ad iyo haday tahay iskaashi dadka shacabka iyo ganacsatada dhexdooda ha noqoteen inay wax ka bedelaan dhowrkii bilood hadda ugu dambeeyay wax sii socdo mooyey wax hoos u sii socdo soo socdo malahan si kastaba ha ahaatee xilligan oo jiilaala abaar baahsan oo saameysay dad iyo duuyo qiimaha maciishada qutul daruuriga oo sare u kacay intaas oo dhan ayay bulshadu u nugushahay waxay dad badani ay ka walwalsan yihiin sida uu xaalku noqon doono ayaa la gabagabadi barnaamijka ayaan soo gaarnay haatan xubinta sicirka iyo suuqa ayaan leh Abdullahi dhageystayaal ku soo dhawaada hubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa studiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq aan ku bilaabay ee kiishka bariiska kotonka kiilo qiimihiisu maanta magaalada Caabudwaaq waa $28 kiishka burka ah waa $32 kiishka sonkorta ah waa $34 kartoonka baasada ah waa $8 caagada saliida waa $7 caanaha waaweyn ee daasada waa $16 dhinaca qudaarta hadaan eegno kiilada baradhada ah waa $0.07 kiilada basasha ah waa $0.07 kiilada yaayada maroolida waa $1.05 dhinaca shidaalka baasiinka taangigu waa $4.20 naaftada taangigu waa $18 gaaska cuntada waa laba nooc waa $5.20 nooca kalena waa $4.05 iibka xoolaha geela qalliinka neefka ugu hilboon waa $600 ilaa $650 dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $60 ilaa $65 neefka jarka ah neefka weyn $65 ilaa $70 neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $45 ilaa $50 dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa waa naga intaa waxaan idinkaga imaanaysay studiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq anigoo ah Yaala Cabdullaahi Jaamac ayaa idinla soo siinayay Hassan Ayaan leh intaasan ku soo gabagabeyn yahay guud ahaan barnaamijka saaki dunida waxa barnaamijka soo saaray dunida soo siinayay anigoo Xasan Baashaa telefoonada waxaan kaga tagay dhigaysaa sidaas iyo nabadgelyo.